maadaama shan iyo labaatanka bisha loo madlan yahay doorashadii golaha deegaanka waxaa in badan la sheegaa oo dad badan ay ka hadlayaan in ay jiraan caqabada amni waxaanu caddaynaynaa in shaqada ciidanka dowladda puntland ay u diyaar garoobeen oo booliisku hogaaminayo kuna jiraan dhammaan ciidamada kale ee amniga ay qayb ka qaadanayaan uguna diyaar garownay si kasta. Waxaan u diyaar garownay in ay ciidamadu la tacaamulaan falalka argagixisada ka imaan kara iyo kuwa ka imaan kara sharwadayaasha ama qasoodayaasha kale ee cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso amniga doorashada. Waajibaadka aanu siinay ciidanka amniga waxaa ka mid ah ciddii maanta kusoo duushay dadweynaha raba inay codaynayaan ama ay surtaag la timaada inaanan annagu ku ekaanayn ciidanka ama maleeshiyaadka la soo abaabulay oo keliya ee aanu samayn doonno inaanu dadka soo abaabulay u raacno kiiskaas, weerarro guryahooda soo qabanno, maxkamadda keenno, xanibna hantidiisa, dacwadu nooc kasta ahaato. Waxaa noo qorshaysan aanan hadda cidna ka qarsan doonin in cidda siyaasi ha ahaato, ganacsati ha ahaato, isima dhaqan ha ahaato, ciddii rabta in ay qas wax ku joojiso qaab aan sharci ahayn oo dagaal ah oo abaabusha maleeshiyaad oo weerarho goobaha doorashooyinka oo istaag ku samaysa guddiga amniga doorashada inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhacay halkaas isaga inuu qaadi doono ee keliya qofka la isticmaalay aan loo qabsan doonin. Annagu waxaan ku shaqaynaa dastuurka, qanuunka waddanka, wax dhaafsiisan ma wadno. Dowladda Puntland waa ciidankii dadweynuhu lahaayeen amnigooda ka shaqeeya. Ma ka shaqeyno annagu rabitaan qof. Madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedyadaas ka mid yahay, waa noo siman yihiin. Cid aan gooni ula shaqeynaa ma jiro. Waxaan ku shaqeynaa dastuurka Puntland, waxaan ku shaqeynaynaa maxkamadaha Puntland, mataqaanaa sharciyadooda iyo xeerarka waddanku leeyahay oo dhan guud ahaan. Ciddii qaynuun darro ku socota oo iyadu doonaysa inay xoog wax ku qaribto wixii meesha ka yimaadayada iskale loogana hari maayo, dacwadu nooc kasta, hantidiisa haddii la kuronyahay, baasaboorradiisa, sharciyadiisa, sheerarka shirkadihiisa, wax kasta ay ahaataba uga harimayno. Annaga warkeennu wacaya qofka xabad nala soo doonta waa la dagaalamaynaa. Dadweynuhu waxay rabaan inay ku kalsoonaadaan, inay codkooda dhiibtaan, waxa weeye shaqadooda wataan, ciday rabaan iyagu doortaan si xorriyad leh cid ay marti uga noqon doonaan ma jiro. Haddii ay wax dhacaan oo ciidanka amniga lasoo weeraro oo isdifaaco, xitaa annaga ma rabno in ay saameyn ku yeelato doorashada. Waxaan isku dayeynaa in dadku si ammaana codkooda ku dhiibtaan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan in ciidanka la shaqeeyaan, inay soo wacaan communication-ka gaaban oo xilli kasta diyaar ah, in wixii xog ah oo annaga aanan hayn ay nala soo wadaagaan, inay ciidanka amniga ku taageeraan ujeedooyinka iyo sharciga waddanka iyo amniga ay ilaalinayaan,